bishii December waxaa magaalada Baydhabo laga soo afduubay ciidamo Itoobiyaan ah loo adeegsaday murashaxii madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali waxaa la dilay oo waxaa loo adeegsaday ciidamo Itoobiyaan ah iyadoo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay halka taagan yihiin ayaa ciidamo Itoobiyaan ah oo ajnabi ah loo adeegsaday oo waliba sheeganaya inay ka tirsanaayeen ama ay ka tirsan yihiin ciidamada AMISOM ay ka tirsan yihiin ayaa Baydhabo lagu soo afduubtay harcad waxaa la dilay 15 qof oo xildhibaan ku jiro waxaa la dhaawacay 26 qof oo wiil 7 jir ah oo maaragtay ugu yar yahay ayaa la dhaawacay wax iska warsaday ilaa ay hadda ma jirto Sheekh Mukhtaar wuxuu ku xiran yahay xabsigii saddexaad ee magaalada Muqdisho oo ah arbitrary detention wax loo yaqaano ma ahan xabsi lagu booqan karo ma laha telefoon ma laha isgaarsiin wax cadaalad ah ilaa ay hadda weelayna ma jirto ilaa iyo hadda oo aan maanta joogno dawladda madaxweynadeeda dhamaaday Sheekh Mukhtaar waxaasaan ku haysanaa mayan dhihin marka laga reebo inay siyaasad ahaan maaragtay isheega ay uga soo horjeedeen waxaa taa u sameeyay Sheekh Mukhtaar loo soo afduubay inuu magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed uu dhigto wiilka uu abtiga u yahay inuu dhigto taasna marka waxay idin cadeynaysaa blood related-ka ama clan related-ka aan sheegayo ay cadeyn u tahay waxaa halka taagnaa 15 musharax oo madaxweynihii marka muddada xileedku ka dhamaaday ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kamid ayaa taagnaa sababta looga dhaxushay Abdicasiis Laftigareen oo karti ahaan iyo aqoon ahaan ragga halka taagnaa ugu liita laga dhaxushay waxa looga dhaxushay waa qabiil waxa dadka kale ee Soomaalida ah qaran dumis loogu sheegayo shishay kaalkaal loogu sheegayo Cabdirashiid Jananna iyo Abdicasiis Laftigareen haliyay qaran ay u yihiin waxa way blood related ama clan related weeye horta Soomaalidu inay taa fahamtaan rabaa waxa kale oo rabaa inaan maanta halkan ka cadeyno in 77 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa magaalada Muqdisho ku sugan